ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen rag watay baabuur oo ka buuxay waxyaalaha qarxa isla markaana lala damacsanaa in lagu qarxiyo qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsigu ah maamulkaasi. Sida warbixintaasi noogu haya wariyahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaac. ciidamada militariga Puntland kuwooda ku sugan kontaroolka laga galo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya laba nin oo la sheegay in lagu qabtay walxaha qarxa, waxaana labada nin ay ku wateen walxaha qarxa gaari noociisu yahay candhameedle. Waxaa la soo bandhigay tooreeyayaal, moobilo iyo weliba sanaadiiq waaweyn oo la sheegay in ay ku jireen bamamka qarxa ama waxyaabaha laga sameeyo aaladaha qarxo. waxaana sidoo kale sawirada ku jiray muuqaallo muujinaya inay ku jiraan haadiskiyo iyo agabyo kale oo loo isticmaalo kombiyuutarada qaybahooda kala duwan. ciidamada militariga kuwooda ku sugan kontaroolka laga galo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa waxa ay sheegeen in gaariga ay hadda gacanta ku hayaan isla markaasina lala damacsanaa in lagu dhex qarxiyo magaalada Boosaaso oo ah xarunta ugu weyn ee ganacsiga deegaanada Puntland. horey ciidamada militariga Puntland iyo kuwooda nabadsugidda ayaa sidan oo kale waxa ay u soo bandhigeen rag la sheegay in ay diyaarinayeen walxaha qarxa kaasi oo lala damacsanaa in lagu qarxiyo meel ka mid a magaalada Boosaaso. waxaana xusid mudan soo bandhigidaasi kadib in Boosaaso uu ka dhacay qarax ay dad badani ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. deegaanada Puntland ayaa waxaa ka dagaalama xarakada Al-Shabaab iyo kooxda ISIS. horaantii sanadkan 2017 aynu ku jirno ayaa kooxaha Daacish ama ISIS waxa ay xarumo ka samaysteen degmada Qandala oo iyana ka tirsan gobolka Bari, waxaana ciidamada militariga iyo kuwa badda Puntland ay ku guulaysteen in gabagabadii ay ka saaraan, walow ciidamada Daacish ay ku jiraan weli qaybo ka mid a buuraleyda Galgala iyo weliba buuraha deegaanada Puntland. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaad ku maray in uu la dagaalami doono kooxa diimeedka ka dagaalama deegaanada Puntland ee isagu ka arrimiyo. Cabdishakuur Shaashaac, Africa Cable TV, Jowhar.